goob weyn meesha la yiraahdo ee webiga jubba uu badda ka galo waa jannadii adduunka weeye meeshaas ayaa la leeyahay dadkii daqiiqa loo qaybiyey way baahan yihiin duruufaha kala duwan ee adkaynaya nolosha qofka soomaaliga isbeddelka cimilada daadadka abaaraha adduunweynaha oo aynu wax ka soo iibsano 70% soomaaliya inay wax dhoofisay ahayd tii wax soo iibsan lahayd maaha markaad eegto percentage-ka soomaaliya iyo horn of africa iyo afrikada guudba waxyaabaha maarkaysaay dabadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka jira colaado ka mid tahay ee dadka wax soo saarkoodii saameynaya waynu ka dhareegsanahay laakiin maqaadiirta u weyn ee dadka soomaaliyeed ku habsatay 30 sano u dambeysa waxay ahayd dowlad la-aan iyo dowladdii oo iyaduba aan tamar badan lahayn hay-adihii dowliga ahaa ee soomaaliyeed hadday noqoto xag qorsheyn hadday noqoto xag kalluumaysi hadday noqoto xagga xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii arrimaha bulshada oo barnaamijka baxnaano ee hadda aad garanaysaan ka shaqaysa anna aan ballo ku lahaa berigii hore waxaa muuqata isbeddelka la taaban kare ee ku yimi adeega tamar intay doonto ha leekaatee ay hay-adihii dowliga ahaa heer federaal iyo heer maamul goboleed u fidinayaan dadkooda soomaaliyeed waa guul u soo hoyatay dadkii soomaaliyeed ee gurmadka iyo garabka u baahnaa horta isku soo wada xooriyo dadaalladan barnaamijyahan faraha badan ee maalin walba mid la furaya ay ku soo dhammaanayaan waxa weeye in qofkii uu helo meel uu wax ka soo saaro oo noloshiisa ku kaafiyo ama job creation ha loo bixiyo ama resilience ha loo bixiyo ama economic growth ha loo bixiyo waxa loo digiyo dam leeyahay qofka soomaaliga ha isku filnaado qoyska soomaaliga ha isku filnaado cashiimada ama deegaanka soomaaliga ha isku filnaadaan qaranka iyo dadka soomaaliyeedna ha isku filnaadaan hayaanka loo socda waa kaa horta waa suurtagal maanta in 65 milyan laynoo keeno $1 billion lacag ka badan baa la geliya dalka hadda saaxiibadeena beesha caalamka ay geliyaan waa suurtagal mashriq iyo maqrib in gurmad inooga yimaado laakiin haddii aad fadhii tahay oo aanad kacaynba marka dambe waa lagaa daaliya gurmadka u weyn ee aynu isu fidin karnaa horta waa ka aynu inagu isu fidin karno dadka kale garab bay ina siin karaan garab bay ina siin karaan waxaan ku xusay markaan sharmashiikh joogay waaniga abaaraha ka shaqaynayay magaaladii jawhar baa la geynayaa gurmad xoogay daqiiqa iyo saliida dadkii loo geynaya beledweyn dadkii ku noolaa baa loo geynaya goob weyn meesha la yiraahdo ee webiga jubba uu badda ka galo waa jannadii adduunka weeye meeshaas ayaa la leeyahay dadkii daqiiqa loo qaybiyey way baahan yihiin ma arrintaasi arrin maskaxda geli kartaa dalal saxaara ah oo halkaa maxaa la yidhahdaa aljeeriya iyo morocco iyo meelaha haddaad tagto iyo ijibta naftarkeeda meelaha wax laga soo saaraya waad yaabaysaa dadka soomaaliyeed markay fursad helaan maalin dhaweeda waxaan joogay waxa la yidhaahdo maalinta cuntada beeralayda soomaaliyeed aqoonta ay la timi mar dhaweed wuxuu ka hadlayay mas-uulka USAID waxaan la yidhaahdo drought resistant seeds dadka soomaaliyeed ee private sectorka ku jira waxa ay beerayaan iyo calafka ay beerayaan iyo sisinta ay beerayaan iyo diraalka ay wadaan waad yaabaysaa dowlad maxay uga baahan yihiin arrintaa madal walba joogo ku soo celceliya horta dadka soomaaliyeed fili maayeen dowlad sidii tii kacaanka beerahoo dhan iyadu beerta mareedley dib u furta maxaa la yidhahdaa balca dib u furta itob dib u furta dadka soomaaliyeed waxay rabaan dowlad kabta oo ka leexata oo wadana saarta ee dowlad carqabad ku noqota carqabad ma rabaan waxaan ku soo gunaanadayaa haddii salaamaanna waa la dardaarmaya iyo saaxiibadii barnaamijkiinnu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano kabacdi dabadeed sida roobku shuuxa qaada oo taga hadduu saas noqdo halis bay noqonaysaa laakiin barnaamijkii hadduu noqdo mid wasaaradda qorsheyntu ay og tahay oo ka turjumaya flexibility hadda stabilization wax la yiraahdaanu ka shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo iyo sooman iyo wabxo iyo baxdo iyo jilib markaanu gaadhno
waxaan rabnaa markay dadkii nimanka maqadiirta ah ee hadda ayaamahoodu ay kooban yihiin markaanu ka kicino inaanu adeegyada geyn karno. The idea of ownership. هذا ownership ما هو هي أنك implementation كهذا أنت هذا فلي يدك لكن حسابتي هي فهمك هي أقانتي إلا أن صدنا سنك بعد إن المصريين رجل ربنا هذه لحد أن صنا وإن لا تشوك وما وحين بين نجسيا عبرك أن كوكا هذا يا مركا هو مركا إنه صمينا ومركا إنه USAID هي UKAID أنت إنه إنك سكفلنا إنه علامات دينا أنت إنه قادنا إنه دلال كله أو تبعليستن innagu wada socon u soo gurmano oo qofkii Soomaaliga ahaa Soomaaliya ee sameeyay tabixiyay ee economic growth-keeda wax ka qabtay uu yiraahdo dal kale adduun tabaala kama dhamaade ayaan wax soo qabaneyna waxaan ku niyad samahay economic growth-ka haday noqoto wasaaradda qorsheynta qorsheyaal cadaad bay ka dejisay barnaamijkan la yiraahdo deyn caafinta extended credit facility lix bilood sanadka bacad uu dhamaan doona qorsheyaal waaweyn oo kaabaya dhaqaalaha ba iman doona wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka waa wada soconay wasiirka kalumeysiga waa wada soconay qorsheyaal waaweyn oo boqolaal milyan la gelinayo ayaa ma taqaanay soo socda waxaan kula dardaarmayaa wasiirada halkan fadhiya iyo kuwa maqanba hadii wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha bulshada oo arrimaha bulshada wax barashada waxa laga rabaa TVET programs inay la yimaadaan xirfado rag fara badan oo jaamacada xirfada laga barto haystaba halkan kaarka Cabdi Kariim ba halka iga muuqda oo badaha iyo kalumeysiga wasiir wad suureysan kartaan wax badan buu ka ogyahay marka aad idinku iskaashataan bay hawlahan dhaqaaqayaan barnaamijkani marka uu integrator ku noqdo qorshaha qaranka oo wasaarado door ku leh la arko lacagtaas in si dhow oo sugan oo habboon ay dadka nugul ee Soomaalida uga faa'iideystaan macmiil si fudud ayaa lacag ugu xawli kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Birimia Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adigoo oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, telefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay waqti kasta. Abka Birimia Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmiil ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Birimia Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.